بري waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabada caalamsaarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaana maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho soo gaaray wufud caalami ah oo hordhac u ah madaxweynayaasha wadamada diriska iyo kuwa caalamka oo ka qayb galaya munaasabada caalamsaarka qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa la dhex qaadanay mikrofoonka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kuwaas oo soo dhaweeyay munaasabada caalamsaarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka rajeeyay inuu wax ka qabto caqabadaha haysta shacabka Soomaaliyeed. Caalamsaarka aad iyo aad baan ku caalamsaarnaa, aad iyo aad baan boqolkiiba aad baad mahadsantay. Waxaan ku wariyay insha Allah billahi karim aaniyana wadanka kugu ducaynaa madaxweyne. Madaxweynaha soo dhaweynaynaa oo waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynihii in badan la sugayay, waa madaxweynihii aan mar walba aan ku haminaynay in khaasatan haddaan aanay bahdan ku shaqaysta mooto bajaaj leeda. Inuu wax badan ka qaban doono caqabadaha haysto. Sida bajaajleydan oo la iska dilayo waxyaabaha ugu horreeya oo xaqooshada u baahan waxaa dhalinyarada inta badan shaqlaanaska oo isheegay waxyaabaha waddanka shaqlaan badan ka jirto waxyaabahan iska jira marka abaaray oo xasaas jira inaan wax qabto dhalinyar wax qabto oo waddanka dhan wax qabto ugu baaqa number 1 calaamsaarka ma sha Allah waa soo dhaweynaya Allah magaciigu waxa waa Cabdinuur Geyse Beere calaamsaarka bari aad ayuu soo dhaweynaya madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweyne 10aad aadan u bogaadinaynaa way marka ka waran caqabada gooni oo shacabka heesto oo dawladda inuu ka qabato la rumeyay jiro wallahi caqabado badan waa jiraan sida hadda wadooyinka oo aad loo xiraayo madaxweynaha waxaan ka doonaynaa hoosha markay bilaabo rabta saacadda ay ka dhimantaa kala wadooyinka la xiro madaxweynaan waxaan leenahay garabkaada la galo kulli waxa way hoosha ku sugoys baa hool aad weyn insha Allah taala ilaahay waxaan kaaga baraynaa macnaa inuu ilaahay kula guuleeyo anagana aad iyo aad aan u faraxsanahay waana taageersanahay dawladdeena marka kulli caqabadaha ka waran soo horyaalay dawladda wallahi shacabka rabaa wax laga qabto ha taasna kulli barbale waxaan madaxweynaha wax leenahay cabasho badan jirto marka insha Allah taala caqabadahaas inuu iska hagaajiyo loo baahan yahay dawladdu la codsi waxaan u baahanahay hadda anaga haddaan gaadiid leenahay horta qasatan shidaalka inay noo soo raqiisiyaan raashinkii cuntadii wixii dhan oo cirka jirno ila dhulka ay noo keenaan ilaaha dhulkeena karo kasokoona ayaga dadaalkii leh dawladda waxa looga baahan yahay in magaalada wax ka qabto oo macnaheedu shacabka shaqo siiso wax intaas looga baahan yahay kaliya oo cadawgan ka qabto shacabka iyagu soo maahan inay garab istaagaan dawladda shar ha shacabkan waxa laga rabaa in dawladda garab istaagaan oo wixii oo xun oo toosiyan baa la rabaa Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho